warka soo baxay hay'adda nabadgelyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada amniga gaar ahaan ciidanka duufan oo ka tirsan ciidanka sirdoonka Soomaaliya ee Niisa in hawlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah degmada Hilwa ee gobolka Banaadir ay gacanta ku dhigeen saddex sirkaal oo sarsare isla markaana ka tirsan Al-Shabaab. Hay'adda sirdoonka Soomaaliya sidoo kale waxa ay sheegtay in ciidamada amniga ay la wareegeen kaydkii ugu weynaa ee dhinaca hubka ee Al-Shabaab isla markaana la qorsheynayay in lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho sida lagu sheegay war kooban oo ka soo baxay hay'adda nabadgelyada Soomaaliya isla markaana ay baahisay urbaahinta dawladda Soomaaliya. Nabadgelyada Soomaaliya waxa ay sheegtay in hawlgalkan uu si gaar ah uga dhacay xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Hilwa ee gobolka Banaadir waxaana lagu qabtay saddex sarkaal oo sarsare isla markaana aynan hay'addu magacyadooda shaacinin. Waxayna sheegtay in saraakiishan ay khatar ku ahaayeen amniga guud ee dalka, gaar ahaan amaanka magaalada Muqdisho, isla markaana ay doonayeen in ay fuliyaan oo ay abaabulaan qorshayaal weerar oo khatar ku ahaa badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Nabadgelyada Soomaaliya waxay si gaar ah ugu mahadcelisay shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa degmada Hilwa oo gacan weyn ka geystay soo qabashada xubnahan khatarta ku ahaa amniga guud ee dalka, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay sirdoonka Soomaaliya. Hay'adda Nabadgelyada Soomaaliya sidoo kale waxa ay soo bandhigtay agabyo kala duwan oo ah qalabka laga sameeyo walxaha qarxa iyo sidoo kale rasaasta quriga loo yaqaano hobiyaha ama mootarka, kaas oo inta badan Al-Shabaab ay u adeegsadaan weerarada ay ku qaadaan meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga garoonka diyaaradaha iyo xerada xalane ee magaalada Muqdisho. Sirdoonka Soomaaliya ayaana sheegay in ay sii wadayaan hawlgalkan oo ay ku bartilmaameedsanayaan qatar walba oo ka dhana badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Cabdi Cabdi CBA Muqdisho. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afar gees ama xidig 2 afar gees tayo waa telesom.